wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Soomaaliland Ismaa Saxardiin Cadaani ayaa digniin u diray guud ahaan warbaahinta ka hawlgashay Soomaaliland isagoo uga digay cid kasta oo faafinaysa wararka horkeenaya beelaha Soomaaliland in tallaabo laga qaadi doono. Wasiirkuna wuxuu sheegay in sharciga la tiigsan doonaan Soomaaliland aanay ka shaqayn doonin cidda ku kacda. Wasiirku falalkaasi uu sheegay ujigaya TV-yada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ka shaqeeya maanta laga bilaabo heshiiskii aanu wada galay iyo jaraa'idkii dadka sunta iyo qabyaaladda xun ee foosha xun leh ee waabeyda leh ummadda Jamhuuriyadda Soomaaliland dhex wada inaan laga sii deyn TV-yada qaranka iyo maxaan ku dhahdaa jaraa'idka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. waxaa la wixii qof alla qofkii titleku doonaasito qof alla qofkii ku hadlaya cunfi qabyaaladeed ee doonaya inuu beelaha Jamhuuriyadda Soomaaliland isku dhufto. haddaad doonaysa inaad TV tahay dalkan ka shaqeeya iyo haddaad doonaysa jariidad qaranka ka shaqeysa inaad tahay waa inaad ka sii deyn waxa waabeeda iyo sunta ummadda dhexdeeda wada. loo dulqaadan maayo maanta wixii ka dambeeya xeeraalintaan u gudbinaynaa TV-ga ama radio maxaan jeedaa ama jaraa'idkaanu ku aragno iyagoo boomboninaya qabyaalad iyo foolxumooyin maxaan ku dhahaa dalkan halis ku ah ballan waxaan ka qaadanay inaanu jirin. dadku inamay odhan TV-ga qaranku ama home cable ama staro ama universalow waanu idin jecelyahay noo kaale inaga khasab ugu tagna waynan wax wanaagsan u geynaa waynan wax dalkan iyo dadkan faa'iido u leeyahay inuu qabana. Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.